السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته غاري هذا برنامج كبار برنامج مباسك دبر ده انا بهذا ماندوري كريستيانو تونا ميديا بنادر دوت كوم ذا تايم يو ابوي بوست ميديسين في سايتنا بوجو جوكتو لشو ايد يدا ما سنتين ايدا نسين كما نغانا مركز سيليسين برنامج ماركتين كتاغيرسا هيرابتون الكلاد ما هنقلنا ما يفضي انت انا انت والير انا سينكو افتيني ماركتي مرحله بوغن كدن بو الى حمر ايو انا حالته حلوون تيغنت سيسين لدرر تانغنا ماي بواي مانتي شلاي هايتي مدحويني لدوربي ودانك سبدلو كودي اولس بدنال ماركتي دات كرجاي ان انت ماركتي اولس كسيو كدغي لكن ولا نسين شيغو ماي بواي انا هنقلي انا سين افتيني فدو ماي بواي مدينكين كدن بو خلبانه مركه لدوردي هل مالن لدر دارمي هل كاس مالن اون الله هاي خلبانو اقل لها با ايرن نغتن موراي لسين كيرني لوغاغين فردا تودك غويا حمر بيداو ما حمر روغو سين فلاس غراب شجرت شروره جر رير مغال اسكويلا مشرح بلون سيدا ولا كوغادا سان كوغادا هبلو كلن سيدا ولا كوغادا سان كوغادا هبلو كلن سيدا ولا كوغادا كوغادا ان اركتد لكن فرماجو اتكن سيدن بلنتانا تي هايتي لكن بلنتي ان كوبتن بلنتي مدي سين كوبتن ماي بديداي انتي سين ماركتي فرماج ميل سين كير all of the grand male sink hird sink oy oo maaragtay la sink oo waada hoobo farmaaj meelo ku baahan baydo murugo ana diyaar is quraha kor isigna murugasan naarabaada la sinro la sink oyo maaragtay meel maaragtay fake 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 usukara odka farmaaj siyal la singer la singer mayba waaye beesidin iskirinta account walaha ka shabe anay lahay in shabeha diyaar ahan anay sinsiye oo ka sinsiye hirabta sinsiye naarabaada la singer ugu dambeynti ma badiiday hiraabtu intii ma aragtay in sheegada taleefannada nii wareereen oo isin la tiin mayba waaye walba jaaj ka raaw ma la mayba waaye in sheegada in adeero hotelke beesidis loo fadaa inaar abaaday mar dhaanga siin sheegi langada kiindigi ma ka dilna leeri ana siin sheegi ana taleefanka ahaan hay weeran hiraabtu magayaal jooma sheegahay laakiin aragahay hadaba siin sheega isbu taleefankay dansaday hadaba siin sheegahay taleefankay dansaday hadii si go fiiriya sanga yadamiye wa ku walaan aan damiyoon wal kaleed ma ah mayba waaye ilbaanadii dad wareeriya hayaan wa ku awashara tele wa ku awashara taleefanjay dansadi isin siin taal marka awashara taleefanjay dansadi sababtee mayba waaye siin sheegi mayba siin aray hamar roogo siin ku fadaas hamar baydhow idaa deganayti mayba waaye in sheegada hiraabtii oo badaa ka tooday shaarta ka soo hayto xaaladada kii xumaawto oo maaragtay in sheegada meeli bishaari gaabay hataa seedo waayto mise madaxtooyada hoob ilbaabada ku kalada waayto mayba waaye isku xareefta maasi xaafada oo horseed inteeda seetiya shukriya isku halbada jartay shukriya isku ama jartay shukriya ilankeen ka saana raal lahaada shukriya mayba waaye bilaan magaa jahayta laakiin shukriya hadda mayba erbay dhawn ka saayana kaalan ka saayan marka shukriya maaragtay shukriya magaagaas mayba malaay maanaar laadiyan biidiyan malaay marka shukriya ya maaragtay isku amasi shukriya ita maaragtay isku dhawadaasi lanka ka saay malaay laakiin hamar meel leey mayba waa hiraabti hoob hagat meel kale oo kale nabsado ma leey hotel jazeera meel leey mayba waa lan faalo leey meel la fadeeyo hotel jazeera oo baa seet mayba waa bakir cafe mis bakir oo shaahi mayba la ka dhameey mayba waa in sheega $5 la ka dhameey hamar roogo ko fadaa soo raakin sheegan helbaan batur aan hordhaanka kin sheegi hordhaanka kin digi mayba ka eray meel ay liki hirinay reer magaal isku weel inaade salaamay dheh xasan sheekh ansew walaa ku qaaday awooday jirin dheh maaragtay mobile ka internetisa humaate dheh hiblow kala ansew musharaha walaa haqaadaas haqaaday warkay diidi aboo sharow may batareen aboo sharow juqto ulswaaye baharak giliye maaragtay mu'aradu left garan hoode hadan hoobey giseeta ka sheega naarabaaday helwaan nabadi may baan maleena waliyo lu kunaxsada kor sekasta haatoy mayba sin sheegay qiyaaray oo contribution linking aruriyo un aruriyo ana magajar ay lahay weernay oo raal lahaada helbaanadi oo na in sheegada todobaatan tababool lahay oo hamar seeden
afar ishan iyo kubad baadi oo maaragtay in sheegada yoono kulleeti la hayo li jiido li dirdiryo lugaajo fak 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 idiya lafta garanga adeer lafta garanga abti lafta garanga leeying maaragtay lu ku jiido unu ku jiidan ya banaanka iyo kubini hanasa kubad baadan hanasa kasiir mayba waaye in sheegada hiraabtun faraxsan wasala hayaan iyo naftirja taleefano ku dansadaan wadaayo mayba waaye kasiir haaysan hanasay laakiin boqolkiiba 99 xilbanaadi oo maaragtay iiro unku weeyni oo mayba waaye in sheegada lanki kaleed oo maxamed sheeg la ka bedelay ee kihiiga oo mayba waaye xisaabta maana xilbanaadi hal ila mi 3-4 ishan hayna oo mayba waaye in sheegada xariif kombatoor koonayna adeerkay hata ki jare mayba waaye in sheegada mayba si in sheegay waanka qosolay meeba waaye lanki oo gudoomiye baarlamaanka hay oo isku duray meel lanki maada ilaaro marmar hoob isaga ka ta oo ustuba kalaanagada madaxdooyada ka dhaxtumay may beeray heen aniga dii karaan qaba bubuqan oo xamar way dhibooya kula dadkan wada hadalayaan kii xamar baydow ummatalo ku dhumaday isbaaradii oo la hangaaday madaxtooyada isku dhex galayeen lan lahan gudbi oo ma lahayna lan salaamay ma lahayna meelo oo shumuk ee oonay in sheegada ebir ee ka dhex jiray Itoobiyaan le aragayeen lankeedo hadal jeeyo dheegeen ma le isku raaxaysadaan hoolaga dadkii meeli ka aamu jareen ogda xamar oo mayba la wada galay oo mayba waayay in sheegada sagir kabiir mayba waayay dadkan oo gurwada weydiyaan wada qayliyaan oo af maadri lik wada hadalow af maadri inaa fartigeen madadan ka saana uu weydiisa koofaday abooshara oo live af maadri ka galay amal maaragne suus af maay maay usun ka hadal amal man ka hadal koray timinis ereyi ba hobsat an galo is ilaali si usun leey oo us waxa weeye usun leey dadkuuna waa af maadri ga waa ka dhaladeena meeliyo barroogan ogdaada lanki madaga bobsadeena usun may beeray ani bubuka way diba ani buuqan badan ma jaali ani maaragtay iishek dhii karaan qaba haye dhii karo qabtoon adii baxilbaagnagatay xamar kooytay aniga waxaa ii fiicneed maaragtay iishek meesheeda guddoomihii baarlamaanka inaa iska haado oo baydhabo aan jo wallaahi uu kumay baad uu ku xiraabtu anasayn la hadalahay walaawal iyo leeying oo jaab jo ka jar oo la galda kor aan hayna maahine xilbaana badana xilalsho xiraabtun bee ah oo mayba diyaarangayna walaana baabuur karahay si xilbaanka ka siiyay mayba diyaarangayna xiraabtun intii oo maaragtay xilbaanamada ka siiyay $500 isi intii oran oo baydhoon bahan xilbaanamada ka siiyay mayba waayay in sheegada maaragtay in sheegada walaana baydhow ka seeda isi xilligi oo faqashtay oo maaragtay sagaal meed iyo lanka mayba eray jiray liki nimanka askartay xagoosada mayba eray jireena urugay ka siiyay mayba waayay in sheegada shoodo misgeen jidkana ka maraysi sidii yadeedi hadda mayba xamar ku teegana xilbaagnimada ki wareejay malaagan ila hadalay xilbaagna mafada walaana diyaar karahay isi $500 hotel ku haano deegay hotel ki liileen oo dib ya xamar ku teegan way shal roorahay way shal fiigahay dad wiino mayba waaye afar tun jare oo nay sanadkuun lahaayeen aadee hibilay ee yoonay aadee mariixan ay aadee idmoole ee lahaayeen aadii hadda mayba waaye way beeciyahay suuqa taale may balaleeyahan ana geeki aaday saaseeta ana lahay aaday mahayne ogda aaday aaday ahayd sheekada leero hadda bilaawtay laakiin maneen haytan aadin ii awkin ii abtigin ii dimooli yoonay maaragtay in sheekada marihan waliyo haadanba mayba waaye meedinka karaa lahaadasan sheektada sheydaanka eelantiis shey minas baajukum okay maalan walaay falita li sheegay mayba waaye in sheekada mayba si sheegaysan ka dhaqsiya badan hoob ilaahay raal ka nagada sidii weelana weelana sidii weelana weelana madana seen laha mayba waaye misaakin had gudub ma kasoo biyaana lan ma dhibaateyana lan ma dilana lan walaalkan ayo maaragtay in sheegada had gudub kale ma kasoo biyaana laakiin mayba si sheegane xilbanaadii oonay diyaarada la saaray oo xamar la jeeyay haddana mayba diyaar la ngey mar dhaw inta diyaarad la saara xamarta la sheegay waa aragan xilbanaadaas marka dardaar yara la dardaarame mayba waaye oga intii mishaar laangatin oga intii onay ballantii oo la seenka la seen kale la seen kubahi oga intaa ka bilood intii sing mishaar aan qaadana oga intii si meel ka baahantin oga intii sing xamar shahaatan wada weydiistana kulugii xamar wada roogdan oga intii sing mayba waaye la walaanagatan
ogu intiisii madaxtooyada galaw jalaysay qatumay may basin sheegay ee wili macnaha ee dadlek had gudubiyeetin saana seen aragahay ee ma seen aragahay dad oo may bawaye lafta gareen oo 24 saac hor suruno on heli ay ma seen aragahay shakhsiyadey rasmi ahaan haddana insha Allah diyaaradooyinka qorsheeyahayna diyaariyahayna diyaaradooyinka la seen dira sidi shalmay geerad lan adow ee uu diyaarada keenka diray la keen qaaday xamar la keenjay amal adow miheenin walaalnyo gaana uu no walaalnyo gaana diyaarada keen diraan xamar la keenjay hotel oonay hoodeey la keenku dhumadowna may ka dijo hotelku basis nuu ko dibe sinabeed ee markay lamado ber meelaha ka baashalaas xeebtu way ka jeey waxa keema sabare walaan koofado waan keenku baahana bes wal kalad ma ah intii la ka dulmiyo ogna intii umutun la dulmiyo ogda may keenku baahana bay dhaw madada kanaga oo kaliban bes intii aad erta mafadaana lafta gareen mafadaana intaas bes ay yasiinku baahana halsin isku darsoo no male libilood yoonay tum isiyad bari inda ma inaar abaaday walle rawna majarta lama bilood isiyad bilood walle rawna majarta lafta garan oo bilaheer insha Allah san ka dhaqsay badan mayba waaye ma ka haysan sidii weeleen la weeleen madan laawn lan misaakin ee oo mayba waaye lafta garan ay naadir jehay mis abtin ah mis inaar abaaday oo seeray ma aragtay in sheegada walaago isku aruursaday oo isbaarado walaago beesaha ku usuday mamar yana maqobadaana maartay dhibaato manjeysadaan laakiin maysin sheegay dadkii dilki jeysideen lan dileen binaadin anaf gooyeen nooc kasta nagadan qabeel kasta haadan lan ku sugay walaalkana ma lu sugay mayba waaye daalim waaye qaatil waaye hoobad kun haas inaadeerka ay oo maaragtay in sheegada lankaas magaajay intii la sheegay mise cadaalad la horsheenay diidas dii ku dhiib lankii u soo dilka in jeysidi la xaalan laakiin mayba waaye kidile abooda lahay lafta garan meeli jeey aaday tikrehay timis abtiga maaragtay mariyahan hay mise abooda maaragtay idmoolahay tii sheekadaas dhamaatay lankii dil jeysidi cadaalada la horsheenay way fadaw haado qabiilki fadaw haado isugu qabiilkana ma walaalkana ma wadaay kana ma saaxiibkana ma abo sharow awjay hoobey waxa qabada cadaalada la horsheenay abo sharow awjay hoobus kun ho markaasi oo uu in sheegadan diidini dii ku dhiiboy is okay laakiin mayba waaye un idmooliyan walmay noo sheegow una bisha asabil la qaysadaan una haysadaan okay ma aragtay general shub leeray mayba waaye in sheegada la hadal kormale sheekadaas dhamaatay adeer may basin laha walyaabo oo may bajare maguurte oo ma aragtay in sheegada hanti dadweyne oo lan taabada korno isin had gudubteen haana say masin ku weelana id bisha asmayba waaye in sheegada id managadaas abd fatah mahad oo shay may ba in lidardaar may xarunta bisha as huseen daahir alaabtis maalan adeysin in rortan nuskono ku jibiideen xanagaasan miisiski oo adan la kooji jibi adeen hisaabay huseen daahir miisiskii koraystay bisha as lagu dijibay hisaabay walba aan tuurtay anii jabtay mayba waaye in sheegada cadaalad hanagatay mayba siin sheegay bilaanti iyo owlaadii iyo nay owlaadii sheek awes dadkii dilaayeen oo mayba waaye oo in sheegada dhibaatada kasoo biyaagna xukunkaas ay ma ka qanacsaneen cadaalada markale maxkamad oo maaragtay yal la furo doon hoob ilaahay raali ka naga mayba aan sheego doonay dadkii gaaliyaalka hayaan mise maxkamada roogan oo maaragtay in sheegada dadka had gudubka kasoo biyaayeen oo iyo oo maaragtay cadaalada intii oo hoggaan nagadan meelilan dheeri meelil la fadhiisay oo mayba waaye amin lafta garan hal shuuray sidii lafta garan uu safado dadka weelayaan haanaseen marna ku daba hiraana han qaatilka ee lamideeyin hal hal dhegdahan qobadaan hoobo oo hatamayba waaye wal kasta liskaraha abo sharoon afyaananas ani mayba waaye ani oo ina sahaysatan ani kasa washamsi ani ka gaabe haano washamsi gaabe ani inta tankeed marka qiyaaray marka warkaysiin ka badeenay walaan hiraabtoon han galay mayba waaye xilbanaadii baahay hayta xilbanaadii hoteleel ka haysada xilbanaadii mayba waaye ay agbar haysada xilbanaadii mayba waaye lafta kareen aan ibaasid account lahayn shubaan isin siyaare lafta kareen walbeese lahasiin ma leeyso naftiri maana farmaajiga oo dadkii xilbanaadii walaagi oo
koonfurt galbeed hordhaanka baa sidee la keensay yaleri helbanaad leeyle berber la faday lafta garan iyo anay farmaajina isku xumaadeen xaalad iyo eed ee meel arteen liidata aw lafta garan helbanaad ku dhumaday helbanaad xaalad iyo magyaasan laakiin nadeer jay wili ku noho oo maaragtay rajo ku leemay ba singare lahayeen helbanaadasay laakiin ana hadalkay hordhaangan dheegu wayna mobilekay wallahi waa dansayeen waa ku aragaytan ee hanoolade ama shar oo is duugeer amal si kasta haato marka meeba seen la xaalad okay insha Allah abo sharawna araga haytan boorsidi sagaadi meeba diyaaran insha Allah san ka dhaqsi badan meelo yar intan hol galanka bah laakin life gale mu ku dheeradow hol galkan baa hun hol gal kale ma ay hol gal oo isin leysin qusay oo nidaamsan waaye hologe isku bad badan si kasta haato marka meeba seen sheegay guula seen raje insha Allah may faday intan inta farmeyan ku dir hano haramayn eh dalmayn eh munaafiqayn eh tuuge eh oo ido islaanka $60 ku qaadahayaan watiin lan koleeroon wiin may bakasiyay watiin beesadaas ma la baxdoon watiin may bawaay Nairobi ka fokadaas oo islaatay been abaala uma ka fokado doon ido islaanka oo anshuurta hoogeeda ku qaadahay tirooji xamar anshuur may ku qaadahay may walaada bay dhabaada anshuurta hoogeed oo idkasta $60 ku qaadaas ma walaa hordhaama kuustina way kensaabta ma doona blogger rasmi ah la koofade lan kas idis beesna ku seen mayba waaye is diwaan galiyay as aruuriyay in sheegal walaawna fadaayna la mudulmiyana qabiilna manjeedna qabiilna mihiini qabiilna intii labaatay diyaar ma ngihiini laakin cadaalada fadaheen silin shal badbaad reer koonfur galbeed isina asnimada oo Soomaali dadkan kaliya number 1 qaadatan koob ka sagaadatan odoqonimada qaadatan fulaynimada qaadatan dadnimo dorada qaadatan isku bedelaasiin la walaagasay dad isku weela banaanka shuruma lansiin hir kormale lansiin dhibaatay kormale lansiin ka had gudub kormale alfa group lahayn ijaareeyo xaram adan leh ka dijeeyo koofi adan la sheenayo naar abaday sheekadaas dhamaatay lan qurun haysana male lan ka had gudub kormale lan la dhibaatay kormale lamada maalmood oo is waqtigeen liman hoos edban roogu waayo wa shamsiidaana diyaaro marnow diyaarado meeba waah baydaw yahay ku bahaayaan hamara ka degaayaan helbanaad hanagadaayaan marabni eraayaan marabno hoob iyo aragna heegaas ee kasaas kastel Itoobiyaan gu shame geedada ngada xidaay leen adeegsadaan afjona kasaan hoob ilaheer kastena wallahi billahi haani is shal meegeys dadngada xidaay leen adeegsade haani garba duuban hiraayaan eelboorka baydaw ilaa ka dhaahire hoolasay dhon marka waa haska dhamaadiyo hoolasay dhon mayba waaye hoolo je mayba waaye in sheegada wal ulays ms ma aragtay hool kaleed may gobadahay waa ku araga haytan ma hool kaleed may gobadahay marka qeyray may basin sheegay boorsad wala ka jar hunguru ma ahaan shalayo si ka saato warka isin ka badinay wa shamsi mardow billaah wadaas oo baydhawe wa shamsada in is diyaariyo daalmeenta kaleed oo mayba waaye munaafiqiinta oo mayba waaye danaystiyalka oo kulli jooda musharax madaxweyni aha ka kasta musharax madaxweyni aha leeyahay idi aada musharax madaxweyni ku nagay idi aada sew musharax madaxweyni meel ku nagay waayo una daw ku dhongay liyaani rafaadani ummatun la dhibaatay ay li dilay la baymaan hadal way tii hoobada siyaasiyada idaa jifti isku raahay sidaasi nafiir sidaasi tufaha amasi lafta garan ka garaabadaasi ma aragtay in sheegada narabaday qababa hadda surunta may balay ta musharax madaxweyni aha idi aada yak nagadaas kaste musharax idi aada ku nagadaas masaakinta magaarka amaan maayn ku hadal wayd maayn ku hadal wayd masaakinta ujeedtan u giri maayn ku hadal wayd had kala kufsaday maayn ku hadal wayd owlaad oo saqeyre intii la kufsaday li dili la farxumaay la korkori cadaalad iyo mayba waayay la ka hadgudey maayn ku hadal wayd hadda mayba hadda musharax hadda siyaasinaatay oo ka dhalatay in sheek oo ka dhalatay hoob oo ka dhalatay oo isla hiraabtoon adan musharax madaxweynaata sheekan oo wiin u taas mu ku hadal kor xagaan lata laakiin hoob afartan sano jira mise 30 sano jira lan wiin ahaaday lata oo adduunyadooda roogdi oo ma walaan dhiyaayeen oo dhigaaga ad dheegeen aragaayeen oo maanan ku hadalaana shibhayti oo ku nanteeda banaanka suurantana musharax madaxweyni ah muwaadin Soomaali ah dadkaasi deegaankaas samata biifadeed leeta aada samata biyaas samata bihin manfadaana dhibaatooyin in ka jiraan banaanka noo roog imaagnasi walneen qabay malihiid lan wal aama fadahay oo dhibaato leh uleys uleys ka hanin ka dara fadahay tan heer koonfur galbeed isiga ma baasin laha walaalyaalow dadna ma isku waydiya mufadaana barada muweelana barada ma qaadana barada ma aqbalana barada uni fadaana barada
uni leh barada walaaga nuu barada laakiin hoysinagatan walba la siin sheega way haddaba dhammaaday ana noo dhaaf dhammaaysdoo noo dhaaf maaragtay uniina tookada ana sugaane noo dhaaf isku dhaafo walaagasay lan walle male wala weyslilley haddas runto siin sheegeen lan walle male wala weyslilley lan reebun lukey male lan digli mirafun lukey male lan qahoote oo meel lisheene male laakiin ma ogolaadana mayba waaye uu kana maaragtay baana farmaaji wadaajey aha hamiin daman abdiasiise wadaajey aha uu ka kaledna umato la dhibaatay oo shabab ku haade baradanbana wala faday wala nagade aada idiitiya sew meelu wal ku nogoy meela xaq in leeto intee walaaya fadaas aada ka sheegda laakiin una muqoweelan maan akhriysadaan insha allahu helbaanada oo maaragtay in sheegada hamar oo ka dhibaataysagna hoobising awoodan mayba waaye boorara hasuu biyaana mayba waaye ana contribution fvc hal dollar wal ku badagnaa ila siinay hal dollar ila mala dollar helbaanada hoobising aruuri kortan aanay hotele la kahaysadi mayba waaye hotele helbaanada kaleed mayba waaye oo umuto kaleed wala garaabadeen is furfureen helbaan kasta mayba oo ka xisaabta mahay 150 kun lama 100 kun oo beese ee haysad helbaani hadda mayba dalbadeena mayba waaye bullet proof iyo nay mayba waaye in sheegad baawarto staff ka hor laka usaay hata bullet proof ayaa helbaana oo shakhsiyaale kalbada hayaan beesadaas mayba ku sheegan garaabadaayaan haanakii ka erin amal meela la kiridi lafta garanga meelan kirinayaan odaymahda meelan kirinayaan hadda mayba leeyin uun maaragtay ka saarnay doorashadii uun walba mahalnay ogdaa walaalow bajaaj ool ka roofada ilaahay maaba kiin si helo ilaahay maaba kiin si helaada amal lan nool maaba ihiidi lan oo adduunyadaas beesadaas irkaha ku hoobatay oo uniibu uun oon turoognana neeto tuugay oo uunu diidnayni uun oo binaan huro wallaahi billaahi wallaahi eedan midoobaana beesili ii tuugay intiana kaageera maaragtay in sheegada lan kaleed oo siina oo musharax gudoomiye oo kaageera beesili ii tuugay mayba waaye in sheegada xasan sheekh maxamuud hebelow ko kaleed cabdikariim xuseen guuleed masajid oo dhan hay walaaga say dhan diidi hal qof helis la gali halkaas ana helis la gali xasan sheekh maxamuud ah heliskan la galayna beese ma ah oo bana beese gaaday banaanka hadhikoy may beeray lanko noo hirin noo tulmin noo dhibaataysan lankaas haneendhiya iskarani okay uni beese unto roogno oo maaragtay lama kun kilomitir un roogna ni tuugay iyo diidagna adoo helbaan sheegadaas oo hamar roogdo oo bay dhowlahko toorada inteeda helbaan ay tili koogi ya beese qaado wayti naasnimada odaymaha min hakii hiridi oo lafta garay min hakii hiridi markaas may baleta hotelki beesidiisa li ilay ilaahay maaba kiin sehel beese ilaahay ma kiin sehel ilaahay maana ma kiin sehelow oo kumay ba diyaarangay in helbaanadi oo bay dhowlahko dooradi helbaannimadii tiyo $100 dollar beese intii kugu bedel oo lan kale iyo ka bedelan baawar wal iyo ka raxan leena siyo hotelki iyo degnaayeen lay kiradi maaragtay lagu damaanad qaado maaragtay diyaarangayeen oo bay dhawiyo nagadan marka mayba siin sheegay si kasta haatay labanada soo bisin gargaarasan hal dollar beese uu ku badanayeen ay soo siyo iniski feeran oo maaragtay iniska galan walan ka filnaayna aruuriya ana ma ka jara laakiin marka qeyra siin rajaa insha allahu guulaha dhowto madaxweynihii hirinayna insha allahu mar dhow habah doon ho bilahi raala kanagada xaaladeedan fayrata haana dhibaatada injeysideen insha allahu adaalad iyo mukubaagada doogno horsheegna doono mayba waaye in sheegada way la xisaabtamo doono deegaankan isbeddela hel doono jidateedun way furo doono abaarti ilaahay noo gaado doono roobar la helo doono barwaaqo dhii doonta bashbasha dhii doona intaasay dhoon laakiin mayba la siin ku baahanyaa wal yar walaana siin sheegay ma fadaana muweelana ogolna diidni muweelana intiisin baratan kistaasa siin kugu hirinta walkaas laakiin waysiin shib haye noo dhaafe sadiid iyo sina leysideena hala sane ka darsaday wax ka darsado hala sin walyaata ma leen noo dhaaf walaagas noo dhaafa muweelan ma fadaan tan kaled ma isku dhaafa sana dadku isin qabeelka ka taageeraa san isku dhaafa wallahi
dibaad war fiiri lan walbu san goban nafsidis walaneen qobsan wal isugli jeey deegaankan gobadeen ma lahayn yamay baragaasi oo ku soo hibilow hoob la kaara ad oo mayba waay an burraaso oo lan wadaay haytan inis galaasan oo adleeta mayba waay lan kala kaasi taageeray may ka taageeras ana tusaalahan hoos oo may ka taageeray hoos oo may ka taageeray hoos oo may ka taageeras lan mayba kale ha ku weeray mayba kale hoos oo lan kama ina adeerka bo ina adeerkay ma ina adeerka ma marka qabiil ma ina adeerkay mayba waay ana lan ka dadka la dhibaatay oo lanka diidan lanka oonay lanka inta la dulmiyo diidan lanka lanka marka la dulmiyo ku dawaho ku dhidiyo ku qayliyo isaga in aad eereynga laakiin in aad eer oo mayba waay in sheegad magaago is lweetan haraf ko is katin lanka is katin mise min ko is katin lanka in min iyoonay aad ii abooda iyoonay maartay naar iska la dhiya lanka mihiini minna mihiini siinna mihiini mayba lana her konfur galbeed fi aweena dadkii jiray ilaahay aafmaadsi dadka qabyaalada madaw oo ku kali ilaahay maaragtay aafmaadsi ilaahay maaragtay in sheegada mardhowna insha Allah guulal deerdoona qari aafmaadsi rajay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.